kow iyo afartan maalmood ayaa laga joogaa markii duleedka magaalada Beedhabe ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed laga helay meydadka laba walaalo caruur ah kuwaasi oo si arxan darro ah loo dilay. Tani wixii xilligaasi ka dambeeyey waxaa jiray eedaysanayaal loo soo qabtay kiiska dilka caruurtaasi loo geystay. Magaalada Beedhabe ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed iyo guud ahaan deegaanada maamulka uu ka kooban yahay ayaa dilka caruurtaasi wuxuu ka geystay jahwareer aad u baahsan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa dhowr jeer guddi u xilsaaray baaritaanka dhacdadii ka dhacday magaalada Beedhabo 7 bishii Abriil aynu soo dhaafnay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa ugu dambeyn 8 bishan aynu ku gudjirnay ee May waxa uu xilsaaray guddi si gaar ah u soo baara dhacdadan oo khilaaf badan ka dhex dhalisay bulshada qaybaheeda kala duwan. Guddigii oo ku hoolnaa baaritaanka kiiskaas 11 maalmood ayaa maanta halkan oo ah xarunta garsoorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxay keeneen gabagabadii baaritaankii ay wadeen 11 maalmood tan iyo inta iyaga la magacaabay. Garsoorka gaar ahaan xeerilaalinta ayay ku wareejiyeen feel ay ka soo diyaariyeen waxyaabihii dhacay iyo sida dilkaasi u dhacay. Wasiirka cadaaladda iyo garsoorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Xuseen Xasan John oo guddigaasi guddoomiye u ahaa ayaa warbaahinta la hadlay isagoo sheegay in ka guddi ahaan ay soo gabagabeeyeen baaritaankii dilkii caruurta lagu geystay magaalada Beedhabo ayna ku soo wareejiyeen garsoorka Koonfur Galbeed. Sideedii una shaqada bilaawnay in dhatiyo may suubiyaanay baaris qoto dheer oo guud ahaan tuhunsanayaashii la baaray, markhaatadii la baaray, meeli oo walaab ku dhiyaan sawir loogadii oo lahaa suubiyaayay oo horreey la maray, meeli ciyaalka la kadiri, meeli oo ku tabeen markii dadanka wardambeytii iyo tilmaamogii Libya ayba baaristii oo la ka jaraysay Alcambra. Dad oo may guddii ku mid tahayay qubara oo dhowr sano ka shaqeeyay hoolluntan sida oo generaalada gaashaanlayaasha noola shaqeeyeen arrintan ugu dararan CID-da heer federaal may kale ka jaray guddiga aqoonyahanada dadku dareera, may kale ka jaray guddiga culimaa udiinka dadku dareera, may kale ka jaray guddiga dad oo ku dareera ganacsatada. Dembadhi adoo fadaas in cadaalad weydiisata dembi kala gala afka gal ama adeega gal dhibaatadii maybuu ahaa lanka biyo ku dhamaaw may nagadayahan shaqsigaas oo bulshadu ku mid ah may baraarujaane marka ka guddi ahaan in dembi kasto dhiya dadka lanku dambeey la fadaaw in qobadaan in lanku dambeey shacabka baraarujinta sasiyaarna may mahad nagaane guud ahaan dadkii guddigu ku mid hahay dadkii akhbaarta si oo talooyin ka siiyay in madaxweynaha cabdicasiis oo isuna magacaabay juhdi kabi yaan mahad nagaana mayna rajeynayaa in oo maalmo fuudahni hayaan xeer ilaalinta iyo garsoorka maxkamado oo wada shaqeeyaan in natiijo fayl oo reer Koonfur Galbeed ka qancaan ha ku baha doonto kiiskii rajeeyaan. Malaq Xasan Cali Qatar oo guddiga xubinka ahaa kana socday odayaasha dhaqanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed dilka caruurtaasi aad uga xumaatay, qaybna uu ka ahaa guddigii madaxweynaha magacaabay ayna soo gabagabeeyeen baaritaankii natiijada ay ka sugayaan bahda garsoorka Koonfur Galbeed. Mayba xaqiijinay walbadan oo weydinay falkan wali ku dambooy sidaad isguddoomiyaha sheegay maybaa jartay kufsi yaa dadka eeday dila dadka eeday walaay natiijo hayso la siin sheegi oon ogaani un baarni kolay maxkamada sheegi doonta hadii ilaahay soo erro. Doktor Maxamed Macalin Cabdiow oo ka mid ah xeer ilaalinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed lana wareegay nuqul ka mid ah baaritaankii ay soo sameeyeen guddigii u magacaabay madaxweynaha ayaa sheegay in ka garsoor ahaan iyagana ay soo gabagabeyn doonaan natiijada kiiskan. Mayn rajoyeyne intaas oo dowladda lankiniinku weynay oo madaxweynaha ah Koonfur Galbeed Cabdulcaziis si duugas anka kahi gudugun lambi baaritaan tumoi meegabir laqsuubi tumoi tumi kuubir dhan ha baareen duugkii oo anka sareeyey oo lanka kal soo nyamay ah kan oo had gudugun oo sara oo madaxtooyada biidi iyo lanka kal soonya. Dhawaan ayaa la filayaa in Beedhabo war laga soo saaro halka uu jihaysanayo kiiska caruurtii Beedhabo lagu laayay, caruurtaasoo ahaa laba walaalo ah oo dugsi qur-aan dhiganayay. Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beedhabo.
abka dahab plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda dahab shell dahab plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-dahab dahabay iyo adeegyada shirkadda Somtel markasta iyo mal kastaba ku isticmaal applicationka dahab plus